شنتي أكتوبر لبا كنت صدح يلا باتن وحن جوغنا تاليس كعيدي كبوليسك سوماليات هالكاس وان رمنا ان وربيحن كوبان وفافحسن كسينو شعبك سوماليات كودو غان قدها مقالة عاصمة داهي نواحي قيدة يقودهان دالك أولن يو شعبك سوماليات ودافع عالم كورا دغاني يقادان لنا سعودان وحا دالك كدعي تدبي لباتن كبيشي سبتمبر لبا كنت صدح يلا باتن ايا دقمدا كاران خوارجتو وحي مينا ديمش مينا نوع ديمش كاليرادو واحد باتا على هاي لكن دوق مينا له اي ديجين قري قف مزول كا هاجري مامل قبل كبنادر وقدومي كحيجين كا هاجري دقمدا قرقا سوكويا لواحد حنانو اي مينا نوع ديمش كا ديجين مينا دا سوق رحضي يان وحقا سارا هاجي سنين حصيا شيء عيمدا امانكا وقوبتي كهول قلي وحا قوليه قوارجتا ها وماش مينا صوديق اي كبحسين warbixintan aan waxay tixraacaysa dhacdadaas oo dhacday 27kii bisha September 2023 ilaa iyo 27kii September ilaa maanta dhacdooyinka dhacay kooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobolada dalka ayaan halkan umada kula wadaagi doonaa degmada Howlada gaar ahaan waaxda carta 29kii bisha September 2023 saddex iyo labaatan ayaa shil gaari oo sababay dhimashada wiil yar oo toddoba jir ahaa lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen gaarigaas oo bi'a lahaa ayaa dilay wiilkaas yarka ay saqiirka ah ciidanka booliska saliga booliska degmada Kaaraan oo goobta ku baxay ayaa gacanta ku dhigay gaarigii iyo eedaysanihii gaariga waday isna waa la hayaa oo gacanta lagu hayaa waana xiran yahay soddonkii bisha September 2023 ayaa ciidanka booliska iyo ciidamada kale هو أنت هيك شقي سامنك عاصمة ده يجوه ريان عيدك بوليسية ملتارة عيدك بوليس كصوماليات يعيدك هيدنا مسجد يشردون كقرن كصوماليات هول قلا إسكاشي كسمين مجال عاصمة ده موضوع شو كارهان دقمة ده وبري أي قعنت لو جسوا دقي لا أفرتني صدق حلا أو غمر أو نوع غمر ده تاس أو كجرتي نوع اللي غنوبير تاس وكجرتي دروين يا جسع بس كجرتي هالكاس هول قلك عيدك قعنت لو جسوا دقي مندوري هاس gacanta lagu dhigay isagana isaga iyo cid iska lahayd buuxidinka gacanta ku dhigeen waxaan la horgeynaya maxkamada awoodda si cadaalad loo waafajiyo koodi October 2023 abaara 5tii iyo 10 daqiiqo ama 6tii oo 10 daqiiqo dhiman ayaa waxa hoobiyaal ay ku soo dhaceen xaafada Darbuush ee waaxda Timcade waxaan qasaar ka soo gaaray laba qoys muwaadiniin Soomaaliyeed oo halka degana ayaa qasaar ka soo gaaray qasaarahaas oo isugu jira dhaawacyo ilaa afar qof oo dumar ah iyo qof rag ah ayaa dhaawacyo ka soo gaareen dhaawacyadaas ayaa waxa sababay hoobiye gantaal macmal ah oo khawaarijta ay soo tuurtay si shacabka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyso isla degmada wadajir ayaa 2 October 2023 waxa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Maxamed Afrax oo ahaa furahayaha xabsiga booliska degmada Baladweyne kaas oo maxaabiis ka baxsatay dartiis uga soo baxsaday degmada Baladweyne kuna soo dhumaaleysanay magaalada Muqdisho gacan saar iyo iskaashi ciidanka booliska labadiisa heer ka dhaxeeya booliska dowladaha ka xubnaha ka dowladda federaalka iyo ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed ayaa iskaashigaas iyo xogaas la wadaarsaday gacanta lagu dhigay isagina maanta waa eedaysan wuxuuna ku jiraa gacanta ciidamada amaanka gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed si cadaalad loo waafajiyo 3 October 2023 gaar ahaan degmada Waabari laanta Horseed ayaa saacaddu markay ahayd 18:00 ama 18:00 fiidnimada magribkii ayaa qof muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu ka soo dhacay dabaq oo dhismo maxay ahayd ka shaqeynaya muruqmaal oo dhismaha ka shaqeynay muwaadinka halka ku nafwaayay isaga iyo maamulkii goobta meesha ka shaqeynaya ciidanka booliska gacanta ku dhigeen waa la xiray isagana processkoodii halka ayuu marayaa qofkii muwaadinka ahaa ee dhimadayna dadkiisii dhintayna dadkiisii lagu raadiyay ee reerkiisii kadibna waxaa la gaarsiiyay ee waa la aasay hase yeeshee dadkii dhismaha iyo mas-uuliyadda ku lahaa dhamaantood ciidanka booliisku wuxuu waafajiyay habraaca dadka dhacdooyinku ay ka dhacaan madaxweynaha la waafajiyo hase yeeshee qoyska marxuumku ka dhintay iyo dadkii ayaa isarkay maadaama wuxuu aysan ahayn fal loogu talagalay oo shil ahaan uu u dhacay halkaas ayay maxkamadda isla jiraan oo halkaas ayaa dhacdoodii ku dambaysaa 5 October 2023 waa xalay ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo cawday lambarka gaaban ee 991 wuxuu soo wacay ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuuna ka cawday in dad burcad ahaa dad ay moobayl ka dhaceen oo
qaybtooda uusan gaar ahaan u garanaynin laakiin markii uu qofku arkay ciidanka booliska oo goobta ku baxay gurmadda u fidiyay qofkii ee dhibanaha ahaa ayaa ka hortagay qoladii ku aadeysnayd burcadnimada ee faltan iyo rasaas la isdhaafsaday ayaa ka dhashay degmadaas wadajir gaar ahaan checkpointiga la yiraahdo alnaciim halkaas ayaa rasaas la isdhaafsaday ayay ku dhinteen laba ka mid ah eedaysanayaashii ku eedaysanaa falka burcadnimada qofka muwaadinka oo ka soo cawday kuwii kaletana way baxseen iyagana waa lagu raadjoogaa maadaama ay la rumaysan yihiin magaalada muqdisho aysan bannaanka uga bixin iyagana cadaaladda ayaa la waafajin doonaa waxaa intaa dheer inaan asbuucii tegay aanu ciidanka booliiska soomaaliya gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebuhu uu soo saaray war-saxaafadeed iyo awaamiir sugidda amniga xeebaha dalka gaar ahaan kuwa ku teedsan magaalada caasimada ee muqdisho oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga muwaadiniinta soomaalida ku dhaqan ee magaalada caasimada muqdisho maadaama dalka uu dhan uu ka socdo howlgallo lagula dagaalamayo khawaarijta laguna cirabtirayo sidaas daraaddeed waxaan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ka soo baxay ayaa si faahfaahsan loogu sheegay milkiilayaasha duumaha ee naaquudayaasha iyo dadka ka ganacsada kalluumaysigu in ay u hoggaansamaan faritaanadaas ka soo baxay taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed bacdama ay waajib tahay sugista amniga iyo kala dambeynta badqabka ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada guud ahaan ummadda soomaaliyeed warbixintaas siday ahayd ayay dadka ula falgaleen waa uga mahad celinaynaa in awaamiirtaas ciidanka sidii ay ahayd iyada oo barax la dadku ay u fuliyeen sidii loogu talagalay sida kale maamul goboleedka hirshabeelle gaar ahaan buulo bardo ayaa buulo bardo ayaa toddobaiyo labaatankii sebtembar khawaarijtu waxay la soo aadeen gaari qarax ah oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dad shacaba soomaaliyeed ciidamada ammaanka oo ka hortegay ayaa gaarigii ka hortegay halkaasaa gaarigii ku qarxay wuxuuna gaarsiiyey dhimashada wuxuu reebay dhimashada ilaa 10 qof iyo dhaawaca 15 kale oo dhammaantood u badnaa ciidamada ammaanka oo ka hortegay gaarigaa si uusan dadkii shacabka ahaa iyo goobihii bartaadkadka u ahaa u gaarin kaasina wuxuu dhacday ugu weyneyd ayay ahayd oo ka dhacday dowlad goboleedka hirshabeelle ilaa iyo taariikhdaas dhanka kale degmada doolow ee gobolka gedo gaar ahaan maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland ayaa ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen gaari homi ah oo waday walxaha qarxa iyo ugu yaraan 4,000 oo rasaasta qoriga BKM-ka la yiraahdo kaasoo la aaminsan yahay in khawaarijtu ay u diyaarinaysay in ay goob ku weeraraan ama ay dhibaato ku geystaan ay ku dhibaateeyaan dadka masaafirka ah iyo ummad soomaaliyeed waxba ka galabsanin ciidanka saldhigga booliiska degmada doolow ayaa ka hortegay gacantana ku dhigay eedaysanayaashii eedaysanihii gaariga watay iyo kuwii kale oo la xiriirayna dhammaantood gacan ayaa lagu hayaa maxkamadda awooddu ula ayaana loo soo bandhigi koonaa sida kale guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgallo ay ciidanka booliiska soomaaliyeed booliiska federaalka iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahba ay wadaan kaas oo looga gool leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka si muwaadiniinta soomaaliyeed amnigooda loo xaqiijiyo oo loo ilaaliyo naftooda iyo maalkooda maadaama sugista amniga gudaha uu yahay waajibaadka ama mandateka ciidanka booliiska soomaaliyeed dhanka kale howlgallada ka socda oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay wadaan oo lagula dagaalamaya ama lagu cirabtiraya khawaarijta waxaa sidaasoo kaleeta ka barbar dagaalamaya oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed furmaha kula jira ciidanka daraawiishta booliiska soomaaliyeed oo guud ahaan dagaalka kula jira gaar ahaana gobollada shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe ay cadad ciidanka booliiska soomaaliyeed daraawiishta ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka galmudugba ay qayb ka yihiin lala dagaalamayaan meel kasta oo waajibaadka qaranka lagu fulinayo difaaca waayaha qarankana ciidanka booliisku ay qayb lixaabla ka qaato waxaan kusoo gabagabaynaynaa maantay 5 Oktoobar 2023 ayaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu shirgudoomiyey shirka taliyaasha hogaamada shirka khamiislaha ee taliyaasha hogaamada iyo fadhiyada taliyaasha hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska soomaaliyeed kaasoo ujeeddada looga ogol lahaa ay ahayd in ciidanka booliiska soomaaliyeed shirkooda khamiislaha lagu gaarsiiyo faritaanadii awaamiirta siyaasadda dowladda ka soo baxda isla markaana ay tahay sidii ciidanka booliiska soomaaliyed u dardargelin lahaa qodobada iyo howlaha shaqo ee hortabinta ula horyaalla ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaa shirka laga xusay in ciidanka booliiska soomaaliyeed uu diyaar garow xoogan ugu jiro fulinta qorshayaasha qaranka ugu horeeyaan transitional blanka ama qorshaha kala guurka
qorshaha wajiga labaad ee dalka looga xoreynayo qabaarista oo ciidanka booliska Soomaaliyeed uu u diyaarsan yahay inuu qaybtiisa lixaad leh uga soo aado oo ka qaato sidoo kale dib u habeyn ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu sameynayo ayaa iyaduna qayb ka ahayd ugu horeeyay dhibaateynta sharciyada iyo xeerarka ciidanka booliska Soomaaliyeed bacdama sharciga dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayagaba dib u habeyn lagu sameeyay sharci number 2 23 ديسمبر 1972 iyo xeer number 14 January 1973 oo ah xeerarka iyo shuruucda ciidanka booliska ku shaqeeyo iyagana dib u habeyn lagu sameeyay sidaas oo kale waxa meel fiican maraya oo dib u habeyn lagu sameeyay xeerka nabadgelyada wadooyinka oo ku shaqeeyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ama traffic loo yaqaan oo iyaguna ah sharci ay ku shaqeeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagana dib u habeyn lagu sameeyay sidaas oo kale waxa dib u habeyn guud ku socota dhismaha iyo mandate-ka ama habraacyada uu ku shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah waajibaad guud waxa socda dib u dhis ama dib u habeyn guud oo ciidanka booliska dhamaad ku socota haday noqon lahayd xubnaha cusub ee ciidanka oo la qaadanaya oo loo qaaday kursooyin dibadda ah oo loo qaaday dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah si kursooyin leeli sarkaal ay u soo qaataan iyo takhasusaad gooni ah sidoo kale waxaa shirka laga xusay wajiga labaad ee sifeynta qawaarijta ama ciribtirka qawaarijta sida ciidanka booliska Soomaaliyeed uu diyaar ugu yahay gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed oo qaybtooda libaaxa leh inay ka qaadato diyaar u ah shirkeena jaraa'id maanta intaas oo ku saabsanaa waxaan isku dayeynaa aanu ku dadaali doonaa insha Allah in aanan si asbuuc la ah ama asbuuci laba jeer ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka dhaca wa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar dibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'eysa adiga oo wali u baahan shirkadda Samsung ayaa ku haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato qof leh oo raqiis ah ku shubo $100 oo kaliya hel daato aan xadidneyn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidneyn muddo 7 ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidneyn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samnet isgaarsiinta jiilka cusub